ciidamadii ugu badnaa oo dhawaan uu ku yimid laascaan wadaha ayaa isu dhiibay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan gobolka Sool. Arintani ayaa waxa ka gelgashay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Siciid Dani waxana uu ballan qaaday inuu ciidankiisa kala bixi doono gobolka Sool. Garaadada ayaa arintaasii ganafka ku dhuftay waxana ay sheegeen inuu kaalin weyn ku banaynayo Siciid Cabdullaahi Dani haduu tallaabadaasi qaado. falaqeynteennana waxa aynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. magaalada Irmaan ee gobolka Sool xarunta uu ah iyadoo ay ku soo durdurayeen labadii bilood ee ugu dambeeyay ciidamo kala duwan oo isbaahaysiiyay ayaa ugu dambeyntii waxa soo shaacbaxday in ciidanka maamul goboleedka Puntland ee lagu magacaabo BSF uu ku soo dhamaaday magaalada Tani isaga oo ka difaacaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. halkaasina ay ka soo gaareen waxyeelooyin kala duwan kuwaasi oo ay adag tahay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya sida uu uga soo kabtaa. waxana saameyn weyn ku yeeshay culayska dhaqaale ee uu ciidankani meesha ku yimi iyo sida oo kale mid ammaan oo laga dareemay magaalooyinka ka tirsan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani oo arintaasi markii horeba ka cagajiidayay hase yeeshee ay ku riixeen garaadada bariga Sool iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ayaa waqtigan ila wareedyadu waxa ay xaqiijinayaan inuu go'aan rasmi ah gaaray oo uu ciidankiisa kaga saarayo magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. iyadoo ay si joogto ah isugu dhiibayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maalinba maalinta ka dambaysa. 20 askari oo ka tirsan isla ciidanka maamul goboleedka Puntland ayaana isu dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan gobolka Sool iyo goonyaha magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolkaasi. go'aanka uu qaatay Mr. Dani oo aanay garaadadu soo dhaweyn si weynaha uga xumaadeen ayaa waxa ay ku tilmaameen mid uu kaalin weyn ku banaynayo haddii uu tallaabadaasi ku dhaqaaqo. garaadada ayaana waxa ay Mr. Dani ka codsadeen inuu arrintaasi ka fiirsado oo dib isugu noqdo kala bixidda ciidankiisa ee gobolka Sool. maadaama uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay guud ahaanba gobolka nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa gacanta ku hayaan. iska horimaadyadii ugu dambeeyayna waxaa saameyn weyn ka soo gaadhay ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ay adag tahay sida uu uga soo kabtaa. Siciid Cabdullaahi Dani oo arrimahaasi ka fikiraya ayaana ugu dambeyntii waxa uu go'aan ku gaadhay ciidankiisa inuu dib ula noqdo. dhinaca kale waxaa iska soo daba dhacaya tallaabooyinka guracan ee ay isla ciidankaasi ka fulinayaan magaalada Laascaan gudaheeda. iyadoo ugaarsigii haldoorka magaalada Laascaan wadna uu halkiisii kasii socdo siina laban laabmay oo ay ciidanka maamul goboleedka Puntland calanka u sidaan waqtigan. tanina waxa ay noqonaysaa tallaabo guul u ah ammaanka iyo nabadgelyada ay gobolkaasi ka dhalisay 15 sannadood ee ay Soomaaliland gacanta ku haysay oo waqtigan muuqanaysa. iyo ilaa iyo hadda in looga dambeynayo gacan ku haynta magaalada Laascaan ee xarunta gobolkani ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.